دور ولاكسن ديل كيمبا خيرتنا رقيش ستاي ومالين سلاسة لحدة بشا مارج ساعد أفريكا دبارين والله بدي دهور نمو بورا وراركاني دا عدن دهور نمو يدين كوهينا وحكم دا سرقال سرو قرم دا ميدو بكا ترسانو شاقين عن حسوقي رهو انشاء لغو هاي يولي چوكسن سوماليا ومعلولي سوفو تسارتي لندن بالاقا كشيرا ياسي دي وحلوغا قبن لها سوماليا نو قبر هلابورا محكمة سو تاقيسا ورد حقوق الإنسان كاسا دليلي حقيقة حيوانات الجنود حكومة سويدية لبقى ولبقى يا الله حتى أتعرف الجنود بخلنا معان هب كاي مرتين دعوتو تيجي إذا ما هم مدة عن دودة تقبلنا مدة عن دودة تقبلنا وحوجي إنني مرك هو رب السحاهين إن عم الله الصايا ذا يقرأ الله الصاحرة صوب تاعين وحلا وح يسوي هاي أكيد هذا عبرتي إذا ماذا سوريا ولا يريسون كيميكابا يكوري دين بريغا قودا ورارك عيارة هاني يقونا ماشا كمغنين سو سارها برامجكو حسن علي قيليان وأحمد نقاشين واني دي لسعود سينا يا دهور ونكسن ساحي بيال واتهاي ديجيستي القضب ودا سوفا فاسنا هينو دن بيانا بالمركوري وركي دوني دي فارح لماني فارح مهتسند أحمد قرما ذا مدوبي ايا وحا اي شاكتين مسلمين تر روهينجا اللي قد تريد بدنيا هاي اي ولي وجهة ايان اسرسفين قدها ميانمر سركال سريع ووقع بلسان حقوق الاذنها ايا وحا وكدقي اني سنسورة قلوه هاين قحوتيقا اني ديب وقول لابتان سن بدون سيد اي حالات دوي من كتهاي ملتريقا بارما ايا وحا اي شاكا ايان اني سن اياقو كدن بين شقاق ادا لغو برتلماميات سنة يوددك الروهينجا اي قبل كرخين حكومه سريلانكا ايا waxa ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah kadib markii weerar ruus xigxiga lagu qaaday bartilmaameedyo muslimiinta ay leeyihiin waxana ay bandow ku soo rogtay magaalada la yiraahdo Kandy halkaas oo dadka diinta Buudha aaminsan ay dab qabadsiiyeen dukaamo ay muslimiin leeyihiin dareen guud ayaa jiray kaasoo sii kordhay kadib markii qof Buudhista ah uu geeriyooday kaasoo geeridiisa lagu eedeeyay in muslimiin ay ka dambeeyeen oo ay weerareen ملتريغا روشكا سوريا يا اوغويا بوهاي فلاقادا وح ايكو تلمامين مرن نبدون ميل ديبادا كاه ديگان كاللوغو هاري ريسان يهي باريغا قودا لكن سفلاقادا موسكو وح ايكو ايدين ايان وفلاقادا اي وح اي روشكا كو ايدين ان اي اسكود دي ايان ان اي باركا ايان شعب كا موسكو ايا وح اي بينيسي ان اي وح اخبارا كهيسو وح احدي كود عاي بساس هوري او لبكار لأه او جوغا بريتن ninka ayaa waxa uu ku sugan yahay xaalad aad u liidata kadib markii la qaadsiyay waxaan la aqoon sarkaal sare oo ruush ah ayaa waxa dilay shucaaca ka falka ee sunta radioactive ka loo yaqaano sanadkii 2006 isagoo telefoonka ku hadlayay ayuu afayeenka madaxweyne Putin Dmitry Peskov waxa uu sheegay in ruushku arintaas uusan waxba ka ogeyn هذا وانا رغنا ان حالات داسي مصيبة ده اي دعضي بلسي وحانا الاله هاتن وركهينين وحا السبب كار ان ارنتا سي دعضو وحا اوقف كاسي سمين اي يحيطا عدة للحريرين كار وقدن بانتين سعودية ايا وحا وكو ايدي فلاقة ده ودن كيامن ان دقال اي دالك كأبور ايان وحانا او شاقي ان عرورو اديكسان ايان ان او دقال لمان سراكيل قرامدا ميدوبي كترسان ايا كوداليلي قابك او سعودية او دقال لمايو ايا قو شاقي ان بادي دادك اي نباتدو كسو قارتي دقال كأي سبب سدين وير رد عرك اي سعودية او هرسيتك كيهي وركي دوني دينا وانقا انتا مهات ساند فارح aan ku bilaabay degistayaal magaalada London waxa maanta ka furmay kulan lagaga arinsanayo xaaladda midnimada ee dalka Soomaaliya ka taagan shirkan ayaa waxa ka qayb galay diblomaasiin ka socda dawladaha kala duwan deeq bixiyasha qaramada midoobay iyo wufud kale hay'adaha samafalka ayaa waxay sheegayaan in inkastoo sanadkii hore laga baaqsaday in dalka ka dhacdo macluul xumi haddana ay haatan 5.4 milyan oo qof ay imka u baahan yihiin gargaar binaadnimo degdeg ah hay'adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Norway ee Norwegian Refugee Council ayaa sheegtay in gargaarka oo yaraada uu sababi karo in Soomaaliya ay dib ugu noqoto xaalad bini'aadanimo oo ba'an haddaba wariyaha BBC-da Mowlid Xaji Cabdi oo shirka la socday ayaa goor dhaweyd iga waramay sida uu furmayay halka ay wax marayaan shirka horta waxaa ka qayb galaya wadamada deeqaha bixiya iyo qaramada midoobay iyo waliba hay'adaha gargaarka waxaa looga hadlayaa arrimaha abaaraha ee Soomaaliya sidii looga hortagi lahaa oo aanay u dhici lahayn mid la mid ah abaartii hore u dhacday sanadkii 2019kii marka macnuhu wuxuu yahay in jawaab degdeg laga bixiyo ifafaalaha hadda soo muuqanaya ee ku aadan in ay soo baxayso abaaro iyo dad u baahan gargaar waxaa la yiri Soomaaliya
laba milyan iyo laba boqol oo kun oo qof ayaa ku jira xaalad halis ah oo dhinaca cuntada, sida ay qaramada midoobay sheegtay. Waxaa la leeyahay shan boqol oo kun oo dadkaasi ka mid ah waxaa haysata cunto yari degdeg ah. marka barnaamijkan oo dowladda Ingiriiska ay martigelisay oo wasaaradda arrimaha dibadda oo shirku hadda uu ka socdo, sidoo kale waxaa lagu marti qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirkeeda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka qaybgalaya. waxaa la leeyahay sanadkii hore hay-adaha gargaarka ee ka howlgalaya Soomaaliya waxa ay dalbadeen lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo dollar, lacagtaasina waxaa la helay 168%. marka kasoo koow warbixinaha ay soo bandhigeen hay-adaha gargaarku, dowladda Soomaaliya iyadu maxaa qorshe ay la tagtay meesha, maxaase sheegtay? Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan waxa uu soo bandhigay waxyaabaha u qorshaysan in ay dowladdu wax ka qabanayso, gaar ahaan sida gurmadka, gaar ahaan dhinaca ammaanka wax looga qaban lahaa. waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka sida si gaar ah diyaarada lagu saari doono waxaa ka mid ah raxmadow, in la helo hanaan amni oo dadka dhibaatadu haysto loogu gurman karo. marka dowladda waxay leedahay arrimihii amniga iyo la dagaalanka al-shabaab waxbaynu ka qabanay, waxaana rajaynaynaa in aan suurtagelinno hanaan nabadeed oo loogu gurman karo dadka ay dhibaatadu hayso. shirka wuu socdaa, hadda ayuu socdaa, oo ilaa iyo hadda warmartiyada rasmiya ma soo bixin, oo waxaa layska wareysanayaa warbixinada lasoo ururiyey dhinaca maamulada, dhinaca hay-adaha gargaarka, iyo dhinaca qaramada midoobay. marka markii laysku keeno warbixinada ayaa go'aan rasmiya la qaadan doonaa. aad iyo aad buu mahadsan yahay. kaasi wuxuu ahaa Mawlid Xaaji Cabdi oo inooga warramayay shirka London ka furmay ee lagaga hadlayo macaluusha la leeyahay waxay soo food saartay Soomaaliya. haddaba dhegeystayaasha b b c da qaar ka mid a ayaa aragtidooda kasoo dhiibtay Cabdilcasiis Cabdilaahi Daahir oo degan magaalada Beled Xawe ayaa waxa uu leeyahay macaluusha laga baqayo inay soo wajahdo Soomaaliya waa uun iska hadal lagu doonayo in dadka lagaga jeediyo raxmaddii Ilaahay oo ka daaday guud ahaanba Soomaaliya. hadallada oo kalena waa kuwa lagu yaqaano hay-adaha adduunka. maxamed cateeye muuse oo jooga magaalada Buurama ayaa isaguna waxa uu leeyahay macaluusha soo food saartay Soomaaliya ee lagaga shirayo London waa su-aale, ma London bay macaluushu ka dhacday? waa arrimaha rabbi talada Soomaaliyeed samada ugu laalay kolka taladii rabbi loo diiday. wixii dhib iyo gacmi hoorsiya Soomaaliya ha isku noqoto oo ha ka noqoto oo rabbigeed talada ha u dhiibato, ayuu yidhi maxamed cateeye. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. waa tahay dhegeystayaal, bal haatana xagga iyo Myanmar. sarkaal ka tirsan golaha xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay ayaa sheegay in xasuuqii sirsifaynta ahaa lagu hayo rohinjaha uu aanu weli ka socdo aan idhaahdee dalka Myanmar. Andrew Gilmer oo ah kaaliyaha xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa hadalkan sheegay mar uu ka noqday booqasho uu ku tegay xeryaha qaxootigu ay ku jiraan ee ku yaala Bangladesh. waxaanu intaa ku daray in dadka muslimiinta ee laga tirada badan yahay weli lagu hayo cunfi abaabulan oo ka socda Myanmar. laakiin buu yidhi waxa isbedelay oo kelihii waa qaabkii ahaa dil wadareedka iyo kufsi wadareedka ee sanadkii hore dhacayay. Gilmer waxa uu sheegay in aanay ku noqon karin dadkaas qaxootiga ahi waddankoogii. Xasan Cali Geele ayaa warbixinta aynoo haya. qiimeynta uu ergegeenay qaramada midoobay ku sheegay in gobolka Rakhine ee dalka Myanmar ay weli ka socdaan olole arxandarro ah oo dadka lagu argagixinayo islamarkaana dadka gaajo loogu leynaya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa 6 bilood un kadib markii howlgal militari oo ay sameeyeen ciidamada Myanmar uu sababay in kumanaan qof oo ka tirsan muslimiinta laga tirada badan yahay ee qowmiyadda Rohinja ay gobolkaasi ka qaxaan. qiyaastii 700 oo kun oo qof ayaa u qaxay dhanka dalka deriska ee Bangladesh tan iyo bishii August ee sanadkii lasoo dhaafay. waxay intooda badan sheegeen in ciidamada militariga ee Myanmar ay u geysteen dil, kufsi, iyo inay guryaha ka gubaan. haweenaydan waxa ay ka mid tahay dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay howlgal ciidamada Myanmar ay ka fuliyeen tuulada Tulatoli ee gobolka Rakhine oo ciidamadu ay howlgal ka fuliyeen 3 bishii August ee sanadkii lasoo dhaafay. waxayna ka sheekeynaysaa sidii ay wax u dhaceen. askartu waa ina harereysay, waxaynan u qasbeen inaan jilbaha dhulka dhigano meel ku dhow wabiga. kadib waxa ay bilaabeen inayna kufsadaan, qaarka nagana ay dilaan. waxay isku dayeen inay aniga i gowracaan. waxaan xilligaasi dhabta ku hayay cunugayga oo markii dambe inta ayga qaadeen ay dhulka ku tuureen oo ay halkaasi ku dileen.
sidoo kale maxamed suleyman waxa uu ka mid yahay dadkii eheladiisa ku waayay hawlgalkaasi waxa uuna ku waayay xaaskiisa iyo saddex caruur ah oo uu dhalay kuwaasi halkaasi lagu dilay wuxuuna haatan qaxooti ahaan ugu nool yahay xero qaxooti oo ku taala dalka bangladesh markay bilaabeen rasaasta dadkii dhan walba way u carareen qaar ayaa webiga ka tallaabay qaarna dhinaca kale ayay u carareen dad badbaaday waa jiraan balse inta badan ragga iyo wiilasha waa la laayay inantaydu waxay maalin kasta u oydaa hooyadeed waxaan sameeyaa nolol ima jiri karto la'aanteede gabadhaydu waxay doonaysaa hooyadeeda oo ay u ooyeysaa miyaan u soo celin karayaa milatariga myanmar waxa uu sheegayaa inuu dagaal kula jiro mintidiin u dhashay rohinja balse waxa uu inkiray in gobolka rakhiin uu ku beegsaday dad rayid ah andrew gilmor oo arrimaha xaquuqul insaanka u qaabilsan xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa sheegaya in isirsifaynta ka dhanka ah muslimiinta rohinja ee gobolka rakhiin ay weli tahay mid sii socota iyadoo qaabkii hore la beddelay waxa uu sheegay in argagax lagu hayo dadka gobolkaasi islamarkaana macaluul loo laynayo ayna hadda suurtagal ahayn in iyadoo xaaladaasi lagu jira ay dad qaxooti ah ku laabtaan gobolka rakhiin mas-uuliyiinta wadamada bangladesh iyo myanmar ayaa in muddaahba ka wada hadlayay sidii qaxootiga rohinja ay ugu laaban lahaayeen gobolka rakhiin balse isbuucii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ay ciidamada myanmar ka sameeyeen xuduudaha labada dal ayaa dhaliyay walaac hor leh oo arrintaa laga qabo mahadsanid geele bal haatanna hargeysa xeerilaalinta gobolka maroodjeex ee jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee somalilan ayaa dacwad rasmiya ku oogtay naciima axmed qorane oo ah halabuur lagu eedeeyey inay faafisay hadallo sida xaashida dacwadda ku cad ah faafin warar been abuur ah oo ay kaga been sheegayso xaaladda gudaha ee waddanka somalilan iyo cambaareyn qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo calankiisa waxaa dacwadda lagu ogay naciime cambaareeye haddaba oo ku tilmaamay inay tahay mid ka hor imanaysa xorriyadda hadalka xarunta xuquuqul insaanka ee hargeysa gudoomiyaha xaruntaasi guuleed axmed jaamac oo ku magac dheer dafac ayaan haddaba khadka taleefanka magaalada hargeysa ku weydiiyey waxa ay ku durayaan dacwaddaas waxaan uu ku dhaliilinaa ugu weyni naciimo waxa lagu haystaa qoraal ay kubartida facebook la sheegay inay ku qortay oo taana anaga waxaan u aragnaa inay tahay aragtideeda oo ay cabirtay marka in loo xido qof aragtidiisa u cabiray waxaan u qabnaa inay dastuurka iyo xeerarka caalamiga soo jeedo sidaas daraaddeed in naciimo la xido ama dacwad lagu soo oogo waxaan u aragnaa inay noqonayso tallaabo lagu cabirinayo xaqa ay u leedahayd inay xorriyadda u leedahay inay fikirkeeda dhiiban karto oo yeelan karto dacwadda lagu soo oogay ma tahay mid cad oo xeerar cuskanaysa haddii ay tahayna ma idinla muuqataa inay tahay mid nidaamkii sharcigu dhigayay loo maray xafiiska xeraalinta guud wuxuu kusoo wediyey laba qodob oo ku yaala xeerka cataabta guud xaashideedna uu soo gudbiyey waana mid ka mid a tallaabooyinka ay xeeraalintu qaado markay dacwadda soo oogay marka nuxu ahaan habka ay martay inay dacwad soo oogtay iyo qodobo xeerka cataabta ku yaala inay adeegsatay iyada ma aha mid aan dooda ka qabnaa midda aan dooda ka qabnaa waxa weeye inaanay marka horeba sax ahayn in naciimo lasoo eedeeyo oo lasoo xiro sababto ah in waxa lagu haystaa uu yahay aragtidooda cabirtay fikirka dadkuna inaanu fasimbiyad geli karin somaliland tahay dal dimuqraadia oo dastuurkeeda ogolyahay inay dadku yeelan karaan aragtidiis diidan laakiin haddii ay xeerilaalintii cuskanayso qodobo xeerka ciqaabta ku jira sooma muuqato in hadalka inanta la sheegay in lagu soo eedeeyey uu yahay mid sharciga baal marsan haddii uu sidaa yahayna maxaad idinku ku caddaynaysaan inaanu waxaa lagu soo eedeeyey ahayn wax sharciyada lidi ku ah xeerka lagu soo eedeeyey waa xeer gaboobay oo dhowiyo lixdankii la sameeyo jiritaanka somalilan ba ka horreeyey marka annaga waxa mudnaanta nabal ee dastuurka ee dalka reer somalilan sida cad ugu codayeen 2001 wax walba oo dastuurka ka soo horjeeda ama ka horreeyeyna waxay noqonayaan waxaan annaga aqtiyada mudnaanka lahayn marka muddo dheer baan ku doodaynay in xeerkan caqaabta la bedelo oo la waafajiyo dastuurka somalilan waana dhibaato suxufiyiinta iyo dadyooga aragtida diibtada kasoo gaadha xeerka hore ee aad u gaboobay dastuurku wuxuu sheegaa mabaadi guud oo asaasiya laakiin waxa faahfaahiya waa xeerarka dalku uu leeyahay ha ahaadeen kuwo guud iyo kuwo ciqaabeedba haddii aanu jirin sharci saxa oo bedelaya xeerka aad adigu ku sheegayso mid gaboobay miyaanay waajib ahayn in isaga lagu dhaqmo in lagu dhaqmana maxaad ku diidaysaan dastuurka somalilan qodobkiisa 30aad farqadiisa 5aad waxay ogolaanaysaa in xeerarkii ka horreeyey dastuurka lagu dhaqmi karo haddii aanay ka hor imanaynin xorriyaadka iyo xuquuqda asaasiga ama shareecada islaamka marka wax walbo oo labadaa ka hor imanaya oo ka horreeyey dastuurka somalilan wuxuu noqonaya xukumo jiraan oo dastuurka ay ku qorantay marka anagu mabda'a ka duulayna qodob kastoo ku yaala xeerka ciqaabta guud oo cabulinaya fikirka aragtida ay dadku u leeyihiin inay diibtaan waxaan u aragnaa inuu kasoo horjeedo dastuurka xukumo jiraan nagu yahay dowladdana waxaa ku waajibaya baarlamaanka somalilan inay sameeyaan shuuur waafaqsan dastuurka somalilan ma aha in maanta 2018 lagu dhaqmo xeer la sameeyey 1980
kaas wuxuu ahaa guuleed axmed jaamac oo ku magac dheer difaaca gudoomiyaha xarunta xuquuqda lisaanka ee hargeysa oo khadka taleefanka igu warramayey halkaad weli nagala socotaan dhegeystayaal walaalanti af soomaaliga ee b b c da saacadda afrikada barina waxay tilmaamaysaa 2:14 bal haatanna xagga iyo suuriya ciidamada ruushka ee ku sugan suuriya ayaa fallaagada gacanta ku haysa bariga quuda ee go'doonsan u banneeyey marin nabdoon oo ay ka baxaan warbixina ciidamada ruushku soo saareen isniintii ayay ku sheegeen in gaadiid iyo marin nabdoonba ay siinayaan fallaagada iyo qoysaskooda yuri yevtushenko oo lagu sheegay inuu yahay madaxa xarunta dib u heshiisiinta dhinacyada isku haya suuriya oo arrintaa ka hadlaya ayaa waxau yidhi Если не желаете выпускать мирных жителей из удерживаемых районов, Хадия адан доонин ин дадка райетка ад ка сидайсан ой ка бахан гобаха и ку хайярин хин. Аннагу, бахан даманат гадайна амнигийна, хадия ад ка бахайсан барига култа идинки я койсискийна. Сида аугед. Waxaa jiri doona gaadiid idan qaadayo iyo sidoo kale damaanad dhanka amniga ah idinka dhamaantiin intaad ku jirtaan socdaalkaasi waxaad idin siinaynaa damaanad ah in dhammaan dagaalyahanada ka baxaya bariga quuta oo ay la socdaan qoysaskooda iyaga iyo hubkoodaba in ay naga ammaan helayaan oo aan badbaadinayno taana waxaa damaanad qaadaya xarunta dib u heshiisiinta ee ruushka ee dhinacyada isku haya dalka suuriya garantiruutsa rossiyskim centram primirenia Bafel Kashkashik oo ka tirsan laanqeyrta cas ee caalamiga ah oo la socday kolonyadii gargaarka u qaaday bariga quuda isniintii ayaa isaguna BBC-da u sheegay in gargaarka la gaarsiiyay dadka ku go'doonsan halkaasi ahaa dhibic bad ku dhacday uun It's definitely not the solution for those people. Dabcan ma aha arrin xal u ah dadka. Dadku waa ay daalan yihiin waxa ayna doonayaan xal. Waxay ii sheegayaan in aysan doonaynin gargaar bani aadanimo waxay doonayaan in hubiyaasha iyo duqeymaha lagu wado iyo cabsida joogtada ahi ay istaagto oo ay ka badbaadaan waxaa loo baahan yahay in xal laga gaaro arrintaasi gargaarka bani aadanimo waxa uu qayb ka yahay in dadku ay sii noolaadaan inta laga gaarayo xal waara Inka shaqaalaha caafimaadka ku sugan bariga quuda ayaa ku waramaya inay tirada ka daweeyeen neef qabatow kadib markii ciidamada dawladdu ay ka duqeeyeen aagaas kooxaha ku sugan bariga quuda qaarkood ayaa sheegay in ciidamada dawladdu sunta kaloriinka ku rideen halkaas afiyeenu hadlay aqalka kriminalka Dmitri Beskov ayaa sheegay in eedeymahaas aan la aqbali karin ilaa inta buuri lagu cadeynayo baaritaan madax banaan Kaliya wax ka soo baxa guddi caalamiga ayaa si dhab ah u noqon kara aasaaska eedeymahan guddi caalamiga oo si dhab ah u shaqeeya waxaad doonto waad ugu yeeri kartaa laakiin waa inay noqotaa natiijadu baaritaan dhexdhexaad ah haddii aan la helin baaritaan sidaasi ah eedeyn kasta waxa ay ku dabayn doontaa wax aan ka fogeyn wax aan jirin waa tahay dhegeystayaal bal haatanna wararkii ciyaaraha kooxda Manchester United ayaa ku soo noqotay kaalinta labaad ee kala horeynta dhibcaha tartanka horyaalka Ingiriiska kadib markii ay 3-2 kaga badisay kooxda Crystal Palace tababaraha kooxda Manchester City ayaa Pep Guardiola ayaa isna qirtay eed ah inuu ku xadgudbay xeerarka xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska ee xagga xayeysiisyada maadaama uu garoonka la galay isagoo xidhan maro huruud ah oo ahayd astaan siyaasadeed oo uu ku taageerayo maxaabiista siyaasadeed ee Catalonia ee dalka Spain oo uu dhashay Tababaraha Arsenal Arsene Wenger oo baryahan bacdaadis lagu hayay maadaama uu kooxdu aanay guulo badan ka gaadhin tartanka horyaalka Ingiriiska ayaa isaguna waxuu sheegay inuu isagu yahay ninka kaliya ee kooxda koob cagaar leh u rari kara waxaanu maamulka kooxda ku wargeliyay in aanu is-casili doonin xagaagan tartanka horyaalka Yurub ee Champions League ciyaarihii shalay dhacay waxa lagu kala lagu ciyaaraha maanta dhacayaan idhaahdee waxa fudaystari doona kooxaha kala ah Liverpool iyo FC Porto Paris Saint-Germain iyo Real Madrid, Manchester United iyo Basel ayaa iyaguna fudaystari doona Tottenham iyo Juventusna waa is arki doonaan. Bal haatan dhegeystayaal war haatan soo dhacay baaritaan cusub oo dhammaan laga sameeyay koonfurta Suudaan aan idhaahdee ayaa waxa uu muujiyay in malaayiin dollar oo lacagta saliidda dalkaas ah ay lagu bixiyo dagaalka sokeeya ee dalkaas ka socda. Xasan Cali Geele ayaa soo akhriyay. Xasan, maxaa la sheegayaa? En Ahmed sida la sheegay warbixinada la soo saaray waxa la leeyahay shirkada qaran ee shidaalka dalkaasi ayaa waxay ku lug leedahay in malaayiin dollar ay ku bixiso hubka dalkaasi iyadoo gaar ahaan la siiyay dadka aadka ugu dhow madaxweynaha dalkaasi Silva Kiir oo dagaalku la jira kooxaha mucaaradka shirkadan ee shidaalka oo la yiraahdo Niplet waxa la leeyahay si qarsoodi ay ku shaqeysaa waxaana adag in la ogaado xog badan balse xogta la helay waxay tahay in ay ku hawlantahay shirkadaasi in ay maal geliso hubka la siinayo dawladda oo lagu la dagaalamayo mucaaradka
mahadsanid gele haatanna baafinti baafinta maanta waxaa si wada jira studiyaha BBC da magaalada Nairobi idin kaga soo tabinaya aniga ah Abdul Qadir Yusuf Ali iyo Aasha Saciid Hassan Aasha mahadsanid Abdul Qadir baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Mahdi Cali Ahmed oo jooga marka waxa uu baafinaya Shamso Cali Ahmed waxa uu war dambeysay ee ku sugan Kenya 1997 hadaba hadii aan maqlaysa Shamso ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiyo Mahdi Cali ayadoo wixii war ah loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay marko Ramadaan Haajir Hassan oo jooga Afgooyana waxa uu baafinaya salaad Ramadaan Haajir waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada sanadii 2012 hadaba hadii uu maqlaayo salaad Ramadaan Haajir ama way jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ramadaan Haajir Hassan iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Afgooye Rooney Ibrahim Muqtar oo joogto markaa waxay baafinaysaa Aadan Cali Faarax waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2000 hadaba hadii uu maqlayo Aadan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Rooney Ibrahim ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay marko Hodan Ahmed Maxamed oo joogta Qoryoleena waxa ay baafinaysaa Saciid Ahmed Maxamed waxana uu war dambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2004 hadaba hadii uu maqlayo Saciid Ahmed Maxamed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Hodan Ahmed Maxamed iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Qoryole Nayruus Xasan Maxamed oo joogto marka waxay baafinaysaa Maxamed Aadan Cali waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan Kanada 1995 hadaba hadii aanu maqlayo Maxamed Cabdi Cali ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Nayruus Xasan iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay marko Mustafa Hassan aadana uu jooga walaweyna waxa uu baafinayaa Asad Mustafa Hassan waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada sanadii 2000 hadaba hadii uu maqlayo Asad Mustafa Hassan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mustafa Hassan aadan iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay walaweyn Maryan Saciid Jaamac oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Faysa Ibrahim Xasan waxa uu war dambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2000 hadaba hadii aan maqlayso Faysa ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Maryan Saciid iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay marko Salaad Cabdiqaadir Aadan oo joogta markana waxa ay baafinaysaa Axmed Cabdiqaadir Aadan waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan Hong Kong sanadii 1993 hadaba hadii uu maqlayo Axmed Cabdiqaadir Aadan ama way jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Salaad Cabdiqaadir Aadan iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay marko Usmaan Cabdi Roble oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Yasiin Ibrahim Aadan